faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari. Utay nin u dhashay waddankaasi Turkiga, isla markaana qaraxaasi dhaawici ka soo gaaray uu u geeriyooday. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gudaamay halka uu qaraxa uu ka dhacay. Qaraxan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay gaadiidka waddada Maka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho, oo mar qura hakad galay inkastoo markii dambe xaaladdu ay ku soo noqotay sidii loogu talagalay. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya qaraxaasi waxyaabaha ay ka og yihiin. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maalmahan xaaladeedu waxay ahayd mid degan, iyadoona ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Waana qarxii koowaad ee ka dhaco bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waabari, Some News, Muqdisho.